مجلد هرجيسي عاصمة الصومالي لان وحا مرميه جدا بيسيسي وينو قصو قل قليا قوب جوغيل عالمي وككلا سعودة قدحان بدوني دا سيه قوب جوغان نقضان دورشوين كصومالي لان اي سباركان اي دورشادة مدحتوية دي سيدو كلا دورشادة أصحاب السياسة دا هل كان وهوتيل كعلي جردي أي حد شر وقصو دماضي قوب جوغي أشاسي زمرحان تانا يكو كلا حق قادان ايين حبناها كميشة كدورشوين كدورشوين كسيدا عيه قعانتكو هيا هذا قرب كي جو حتى عن مستر and team first and welcome Viva Media Production. Thank you. It's great to be here. I think it's the first time that you come there. وهم فيلا يا إني تاي مركي وجوهري سي تيم سومالي لان. Yes, it is. Yeah, it's the first. ها ومركي وجوهري سي إني ما ده سومالي لان. We know Somalia is a time of election. So in the side of peace and stability. سيدا يدوكو بكور قبطان وقت جن واحد يجي دور شذا. بل هدي يا إنه كوهري نتلان كان نبضة. يحصلون دي دجناشها سومالي لان الدور شو إن كاسي كل عيان. سيدا إلا حد يدي لا مقدان. ما دام وشوبتين ما بيه وقدم بيسي. Well, I've been in Hargeisa. For 2 weeks now, and there's been a lot of campaigning. There have been a lot of election rallies. Labadi wiiga ugu dambeeyay waxaanu ku sugnaynay aniga iyo tiimkayga gudaha Hargeysa. Way ka socotay ololaha doorashada iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliland ee qoondeysan 13ka bisha November. Tiimiga guud iyo diyaargarowgu waxa uu ahaa mid qurux badan. Xaaladuna waa mid degan marka laga yimaado gobolada qaar kood ay ka jiraan colaado sida gobolada Bariga Soomaaliland. You know, we're all aware that there's been problems in parts of the country, in the east in particular. sida kale dadku waa kuwo u diyaarsan inay ka qayb galaan doorashooyinkaasi dhacaya 13 The elections on November the 13th. And today we are staying here in Hotel Ali Jirde. So what's the purpose for this meeting today? Yeah, so today the National Electoral Commission from Somaliland briefed all the international election observer teams on the process, the electoral process. En kulankan waxa saakay isugu yimid xubnaha komishanka doorashooyinka qaar kood iyo sidoo kale goob joogayaasha caalamiga ee ka kala yimid daafaha dunida waxna waa mid aan ku kala qaadanayna xogta dhanka doorashada goobaha doorashooyinku ka dhacayaan goobahan ku kala qoranahay maadaama oo aanu ka kala nimi goob kala duwan aniga iyo tiimkaygo kale waxaanu ka nimi wadanka Ingiriiska jaamacadda Wofford waxaan qayb ka nahay goob joogayaal caalamiga oo tiro badan oo qaar kood ka kala yimid wadamada Afrika sida Kenya Uganda, Tanzania. We're multinational. So there's people from Kenya, from Zambia, from Portugal, from Spain, Uganda. The man tayo waxaanu ku faraxsanahay aad u danayn ila in doorashooyinka Soomaaliland aanu goobjo ka noqono soona tabino qaabka u dhacaan iyo sidoo kale waxa natiijada ka soo baxda. Somaliland. So there's a lot of interest. Thank you very much. Thank you, team. Thank you. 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 Thank you.